shirmanaha dowladda qaran ee qashka imtixaanaadka qaranka Soomaaliland ayaa ka furmay hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin golaha wasiirada iyo sidoo kale baaxadda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo weliba guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Soomaaliland, waxayna yidhaahdeen aniga xusuus gaara iyo farxad gaara intu ii tahay way muddo badan baan keligay ka qeyliyey oo wixii ka dambeeyey 2009 laga soo bilaabay ilaa 2010 waxa uu isa soo tarayey in badan baana runtii arrintaa ka hadlaynay imtixaanka sara ka waraysaan dalalkan jaarka ah in badan bay imtixaanaad ku baxaan in badan baa lagu celiyaa dowladda Itoobiya kore imika imtixaankii bay ku jiraan 10 maalmood wax internet-i kama shaqeynin dalka Itoobiya tusen iyagoo danaynaya imtixaanaadka inagu laakiin dan yar baynu iska ahayn dowladdu dhiba ka taroosho malaho waa private baale muddo badan oo imika san sanaa afar sanaa waa qaydiinay mushkiladdii barkay naga soo koratay wasaaradda waxaan aad iyo aad ugu hambaryeynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo noqday mas-uuliyiintii ugu horreysay ee u bareeray in arrintan si toosa loo galo runtii aad baan ugu hambaryeynayaa runtii muddo badanna runtii waa ka qaylaynay waxaad qarsataana wuu ku qarsadaa waad ogtihiino xafiiska imtixaanaadka imika anaga imtixaanaadka inagii 3 bilood u diyaargaraysan yahay suuqna kuma jiro cid heshay cid aragtaana ma jirto cid wax ka sheegta dhibkana haystaa waxa weeye mar alla markii imtixaanku ka baxo faraha iyaga annaga ka xafiis imtixaan ahaan uu goobaha imtixaanaadka tago uu supervisorka iyo ilaaliyuhu gacan galo wuxuu noqonayaa casuumad gaari soo samaysay oo daboola markii daboolka laga qaaday ciid iyo cusbo laga buuxiyey buu markaa noqonaya imtixaankaasi isku ahayn runtii isku bedelaya gebagabadii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdullaahi Daahir Habane, waxaana uu yidhi arrinta ku saabsan maanta ay wasaaraddu soo bandhigtay ruhaantii xafiiska imtixaanaadka iyo agaasimaha guud baa ka soo shaqeeyey mawduuc loo baahan yahay in laga wada hadlo oo wixii wasaaraddu ay tala moodayna in soo hordhigto wixii aad ku darasaan iyo wixii aad ka dhibasaanna la eego ayay wasaaradda ula muuqatay waana arrin muhiima weyaan waxbarashadu dee waa asaaska nolosha haddii waxbarashadu nooga qalloocantana bulshado dhan nooga qalloocsamaysaa xaqiiq weeyaan arday ku soo baxay qish ku soo baxay oo wasaabda loogu shaqeeyey oo jaamacaddii galay oo jaamacaddiina qishay oo dibadnaha u soo baxay marka haday jeeraan waa ka hadlaya arrintaas dadka in badan baa sidaada waad ku yar talax tagtaa laakiin waxaan sheegayaa 60,000 arday baa jaamacadaha inooga soo baxay ilaa hadda 60,000 ciidan haddii ay aqoontu waxay soo bartay dhab tahay innamada kiniyaadkii xafiisaday nooga joogeen dee aqoontaan soo barna hadday jirto meel kasta hay-ad kasta inaan kiniyaadka fadhiyaa marka waynu la tartami lahayn waa ka saari lahayn meesha inankiina markuu isku qaatay wax soo barto wixii uu soo barteen anay ahayn wuxuu ka turjumayo oo ka muuqda waa kana sahlaynaya u sahlaynaya smahlayan aadan aidid kalsan tv hargeysa.